isbitalka xamar ayaa waxaa ka aya hol bilaabay dhaktar ajnebi ah oo qaabilsan xanuunnada caruurta isaga oo qabanaya kiisaska caruurta dibadda loogu qaadi jiray waxaana tani ay tahay fursad dahabi ah oo ay heleen bulshada soomaaliyeed isbitalka ayaa ku guulaystay in dhagax uu ka soo saaro wiil aad u daayar kadib qaliin lagu sameeyey waa kan aabaha dhalay wiilka oo ka hadlaya adeega caafimaada ee wiilkiisa loogu sameeyey isbitalka xamar illi loo sheegay in wiilkiisa aan dalka waxba looga qaban karin dhagaxaana laga soo saaray ulgii na alamdulla ulgii afmaalaleysiiyey ana magaa cabdixakiim aamed asanaay wiilkan cabdirxmaan cabdiakiim med asanaa anadhaay dhowr sanayaa jirna ilaa sideed sanaaajirna meel walbawaageynay admaaewaeaaen

kalarka kaadida oo isbeddesha neeftuur xabad xanuun shuban qandho matag inuu isku kaadinayo habeenkii waqhtiga hurdada qufac inuu diidayo naaska inuu oo nugo ooyin joogto ah naqaska oo cunuga ku dhaga nabaro ka soo baxa wejiga dhagaha hoostooda xabadka iyo gacmaha qanjirada oo barara qandho saa'id ah cunto la'aan shuban iyo matag joogto ah kalarka indhaha oo isbedela qufac joogto ah cunto yar iyo tabaryari gacmaha iyo lugaha oo ku yimaada isbedel gaduuta ama barara indhaha oo biyo ka socdaan baararka indhaha oo barara qandha zaa'id ah qufac iyo cuntoxumi dhiigga oo kaadida soo raaca kaadida oo xanuujisa calool xanuun miisaanka oo hoos u dhaca lambarka dhakhtarka ee isbitalka xamar qeybta carruurta waa lacag la'aan sidoo kale kombiyuutarka ayaa ah lacag la'aan